كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. wuxuu ahaa kulan isugu jiray duco iyo quraan akhris oo lagu duceynayay Allah uu naxariistay gudoomiyihii degmada Walaweyn marxuum Ismaaciil Sheekh Abuukar oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. waxaa kulankan isugu jiray ducada iyo quraan akhriska goobjoogka ahaa nabadoono culimadii dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. culimadii nabadoonadii waxgaradkii iyo dhalinyaradii ka qayb galay kulankan quraan akhriska ayaa ka sheekeeyay taariikhdii uu lahaa gudoomiyihii degmada Walaweyn Allah uu naxariistay Ismaaciil Sheekh Abuukar iyagoona Allah uga bariyay inuu jannadii firdowsu ka waraabiyo. qur'aankii uu nin akhriyay wardigii akhriyay ilaahay inka naxariiso insha allahu igaarkeey ama walaalkeey naxariis jano ilaahay jannat alfirdows ilaahay ku waraabiyo. waxaa naga geeriyooday walaalkeen Ismaaciil Sheekh Abuukar. waxaan halkan u nimidnay inaan mudqaana kulan duca halkan ugu soo jeedino. waxaan leenahay eelkii qaraabada uu ka geeriyooday dhammaan ummadda islaamka. waxaan leenahay sabar jamiil allah naga siiyo kulli insha allahu tacaala allah uu naxariiso kulan tacsi iyo duca ducadana qofka insha allahu tacaala walmuulik amala maalinkas iyo waqti kasta aan ducaynayn guryadii iyo awlaadii isku daran insha allahu tacaala ilaahay alkhayr qabo allahan ku dhigo ilaahay al naxariiso rabbigii waa salaam ku dhigo quraanka aqbal allah aqbalo dhimigii allahka dhawjiyo adyaa wali sutaafi ilaahay barakaaya ii ahaalidii usoo ka dhintay dhammaantii oo tacsiyayaan wa khaasatan waxa waaye ehelkiis ilaahay jalla wacalaa sabar ha idinku arsaaqo sabar allah idin siiyo asagana ilaahay ha u naxariisto ninkii qalbigiis uun mar wax isdhaheen uun si wax ka ahaayeen ha iska cafiyo dhammaantaynu waa cafinay dadko dhan waxa waa adduunya lawle waa maalin aa dhalalasi maalin dhimanaysa bes uma mid kale ma jirto marka waxaan leenahay walaalkeena ilaah u naxariiso qur-aankan akhrinayna ilaahay waxa waaye allah ku qaboojiyo qabrigiisa allah u nuuriyo qoyskii qaraabadii ehelkii marxuum Ismaaciil Sheekh Abuukar allah u naxariistaa leenahay jannada firdowsa allah ka waraabiyo runtii wuxuu ahaa nin si gaar ah usoo wada shaqeynay waqti qurux badanna soo wada shaqeynay waxaa maanta halkan isku imaanay waxaa waaye inaan iskaga tacsiino geerida murugta lahayd aan naxdinta lahayd nagu timid walaalkeena Ismaaciil Sheekh Abuukar waxaan meeshaan tacsiin u dirnaa eeladii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiye Ismaaciil waxaan leenahay sabab idin allah idin ka siiyo bader khayr qabal allah idin ka siiyo qalbi allah idin qaboojiyo waxaa la codsanaynaa haddaan nahay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Walaweyn in la wada cafiyo dhammaan la wada cafiyo waan jecleen inuu nala joogo walaalkeen laakiin rabbiyaa naga jeclaaday qof waliba oo reer Walaweyn ah oo hoggaanka u hayay waxaan ka codsanaynaa inay wada cafiyaan runtii dunida qof walba maalin uu imaanayaa maalin uu ka tagayaa gudoomiye Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon dadkiisa iyo deegaankiisana inuu horumariyo jacayl dhammaan shacabka soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynaya dowlad goboleedka koonfur galbeed na waa ugu tacsiyeynaya gaar ahaan dhalinyarada magaalada joogta oo kasoo jeeda deegaankaas degmadaas odayaashooda ganacsatadooda iyo nabadoonadooda nasiib u yeelan waayey inay ka qayb galaan aaska iyo tacsidii ka dhaca degmada Walaweyn maadaama aaskii iyo duubtiisa aan nasiib u yeelan waayey waxaa go'aansanay inaan isku nimaano usameyna qur-aan akhriskaas una duceyno walaalkayni wiilkayni saaxiibkayni gudoomiyaheyni degmada Walaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Macalin waxaan leenahay cadama allahu ajrana waghafara limaytina waaxsana cazaana ilaahay subxaanahu watacaala dambigiisa allaha dhaafaasaga dambi dhaaf allaha siiyo sakaraadkii wuu mooday su-aashii qabrigana insha allahu tacaala ilaahay ha u fududeeyo iyo wixii ka dambeeyo annagana sabar iyo iimaan dhammaantayna allah naga siiyo bacdigiisana ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuusan la fidnayn cumar bule m24 tv magaalada Muqdisho